In ka badan boqolkiiso isugu jira xanuunada jadeecada iyo shubanka ayaa la dhigay toddobaadkii la soo dhaafay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale isbitaalka ay soo food saartay culaysyo kaga yimid dhanka dhaqaalaha kadib markii qaar ka mid ah hay'adaha gacanta ku hayay ay hoos u dhigeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen hawlaha isbitaalka degmada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr. Mahad Caabi Ciise ay wehelinayaan isku duwayaasha degmada iyo gobolka ayaa kormeer ay ku kuurgalayeen xaaladaha isbiirsaday ee isbitaalka soo wajahay waxay ku tageen isbitaalka degmada Gaalkacyo. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta ku wehliya kormeerkiis ayaa booqday qaybaha bukaan jiifka hooyada iyo dhallaanka oo ay jiifeen dad fara badan, waxayna howlwadeennada caafimaadka ka dhagaysteen warbixinno ku aadan bukaanada jiifa isbitaalka, sida wax loogu qabtay iyo tiradooda guud. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta si kooban ula hadlay agaasimaha isbitaalka degmada Gaalkacyo, Dr. Maxamed Cabdi Axmed. Maanta waxaa nagu soo booqday isbitaalka Gaalkacyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdi, iyadoo ay baryahan jireen culaysyo badan oo ku saabsan xagga caafimaadka oo deegaanada ka jireen. Hawo badnaadeen muxuu ahaa in muddo hore ay soo jirtay muxuu ahaa nisladka jadeecada, iyo baryahan dambe ay soo kordhay muxuu ahaa cudurka shubanka xilliyada muxuu ahaa markii isbedelka cimiladu isu bedeshay oo xilliyada qabow hore ahaa, haddana kool yimid ayaa runtii waxaa kusoo kordhay cisbitaalka bukaano badan ay yimid. Bukaanadu waxay ka imanayeen qaybo badan ka mid magaalada iyo sidoo kale muxuu ahaa baadiyaha inta way ka imanayeen. Runtii soo jira waxaa ka mid ah meelaha qaarkood inay jiraan muxuu ahaa in loo baahan yahay muxuu ahaa dawooyinka qaarkood iyo ama qaabka caafimaadka qaybo ka mid ah loo baahan yahay oo ay nagu yar yihiin. Alxamdulilah, runtii waxaa aad gacan naga siiya hay-adaha MSF, IMC iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda galmudug, aad ay u mahadsan yihiin. Haddana baahiyo badan baa jira oo cisbitaalka u baahan yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Mahad Caabi Ciise ayaa faahfaahin ka bixiyay kormeerka uu ku tagay isbitaalka degmada Gaalkacyo iyo waxyaabaha uu ku arkay, isagoona dhanka kale sheegay in isbitaalku wajahayo culaysyo kaga yimid dhaqaale dhimis lagu sameeyey mashaariicda uu ku howlgalayay isbitaalka, kuwaas oo si toos ah u taabtay qaybo muhiim ah. Ujeedkan usoo booqanay iyo booqashadeen waxay daahnayd isbitaalka oo runtii xaalado culus oo deegaanka ku soo kordhay, bukaano badan la tacaalaya, inaan ogaano xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay iyo dadka sida loogu shaqeynayo. Intaba sidaad ogtihiin, toddobada bilood u dambeysay waddanka waxaa ka jirtay abaar. Abaartaas waxay keentay cudurro badan, iyadoo gobolka dhammaan saameysay iyo deegaanada dhan oo Galmudug. Isbitaalka waqtiga hore wuxuu la daalaa dhacay cudurka nafaqadarrada. Nafaqadarradaasna runtii iyadana waxay keentay cudurro badan inay ka dhashaan. Ugu horreeya cudurkii misliska oo deegaanka si aad la uga dilaacay, oo runtii culays badan isbitaalka uu kala kulmayay. Alxamdulilah, tallaalkii misliska ayaa la sameeyey. Hadda waxaan dareemaynaa in hoos u dhac badan uu sameeyey. Culaysyadaas oo dhan ayadoo jiraan ayaa runtii waxaa bilowday roobkii guga. Qeybo badan oo ka mid a wuxuu ka da-ay gobolka mid ka da-ay magaalada Gaalkacyo, iyadana waxaa ka dilaacay cudurro badan oo ugu horreeyaan cudurkii shuban biyoodka oo isagana isbitaalka la soo gaarsiiyey. Culaysyadaas dhan oo iskaashada waxay keeneen in isbitaalkii culays badan uu bishii u dambeysay uu la tacaalayay bukaano badan isbitaalka imanayeen. Sidaad ogtihiin waxay iska bedeleen fankii hay-adaha qaar ay bixin jireen oo isbitaalka lagu rangareyn jiray sanadkii lasoo dhaafay, maadaama adduunka uu ka dhacay karays badan uu ka dhacay ama dhibaatooyin badan adduunka ay ka dhaceen, deeqihii lasoo gaarsiin jiray Soomaaliya wax badan ayaa iska bedelay. Taas waxay keentay in mashruucii hay-addii isbitaalka qaybta bukaan jiifka gacanta ku haysay AMC, in mashruuceedii uu isbedelo oo shaqaalihii wixii ay qaadan jireen ka yar ay qaataan, oo mashruucii lagu saleeyo mashruucyada standardka ee loogu talagalay dowladda Soomaaliya inay ku hagto caafimaadka. Hadduu mar mashruucii weynaa isbedeleen, waxaa isbedelay runtii daawadii iyo dhammaan wixii la keeni jirayna way isbedeleen, iyadoo culaysyadaas isbitaalka uu la tacaalayo. Haddana waxaa ku soo darsamay cuduradan badan oo yimid, taas ayaa waxay keentay inaan maanta booqasho ku nimaano isbitaalka indhaindhayno. Isbitaalkan isbuucii lasoo dhaafay shuban biyoodkii lasoo gaarsiiyey waxay ahaayeen 99 bukaan ah runtii, oo iyadana si fiican dhakhaatiirtii iyo shaqaale intii la heli karaba ay maareejgareeyeen, iyadoo ay jirto shaqaale yari isbitaalka ay ka jirto.
داوين كقاحنا كجوانيين وان كم هاد علنا ديال كاس ديال كاس بدن وسم بسبتالكا يودت كديان كويس القامين سيدو كلاتو نفق الدرد أيضا آدي وبنيد اسبوعي ذل صور دافي واي كانت أباره يعود هذه كذا الشباب اي كان مركم حد دريمن هذا اسبتالك انه عليه بدن وكجرو دان كا دي هان له اسمها او رنتي اسبتالك قيبة بدن او كفران وصلهين وكمال يجريه وان سو ارغنا قيبة بدن او لوغو تلقل ان بكانا دقار اي شان حرمه اما قيب اقوني ان بكانا دك لوغو دحداوين ايو سيدا المها مركي دشان الا ايو اي قارا يعني سيدي لو تمك بريون يونيت كا او ابا هان ان مشينا لقريو او ان كمبيتر اه ان بيش هاد اوغدن بيسي اي اهايان كو بكانا دل دحدي او بكانا دل دحجوغي وصلنا كفلنا إنه كبيتر كإسبتال كيالا أو لبحة بقى باهيدها صلنا ساكا سواء نرونتي وحانو باها لو بها يا مركا إن قيبتي نيونيت كإسبتال سيد الوهر قرين لها إن الوهر قريو أيضا صارنا إن بكا نذي أبهانا حرقيبتاس أي سريرو عادي أي كجيفان قاروك أي كجيفين لو إن كبيتر وطالي الوكرة بدبدالي مركا تاسنا وعليس بدنا إسبتال كجرة وصوه وجهي waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala dadka deegaanka iyo dawladdu inay wax badan ka qabtaan iyo hay'adaha meeshaan ka shaqeeya sidii ay balanto ahayd inay wax ka qabanayaan saadox suuun radio iyo telefishinka galmudug gaalkacyo